guri kamid ah xaafada Cuqub ee magaalada Burco ayaa goor dhaweey dab qabsaday waxana gubashada gurigaasi ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyad ba dabkan ka kacay gurigaasi ayaa waxa ku nafwayay ilmo yar oo 8 bilood jiray qaar kamid ah dadweynaha goobjooga ka ahaa shilkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay jirin haba yaraatay wax gurmad ah oo soo gaaray gubashada gurigaasi balse ay ku guuleysteen gabagabadii inay damiyaan dabkaasi marka guriga oo qeyx ku xiray ah waan ugu kari waynay dhibaato badan ma ka dhacday meesha wax dabdab isho noo yimid jiraan wax dawlad ah noo yimid jiraan xataa xeerada madaficiido nagu dhawaacdo qayman marka de kulli xaafadani aad ugu dayacantay xagga leerka een kulli waxaan u maleeynaa anagu ma xaqiijin karno wax gubey laakiin shoor baa ku baxay ba dadka badankiisu leeyihiin gudahaana waan ugalay marka adigu ilmaha yar baan ku xarbiyeen ee meesha ka baan meesha ku gubtay aakhirkii waan ka soo saaray dad anagu ragii gudaha galay ka soo saaray baan kamid aha marka een walaahi dabkuna aad iyo aad iyo aad uu noogu waxaysan yahay oo aad buu laba qarxayay een dabkuna waxa weeye wuu ku dayacay xaafada oo malaha daryeel ilmihii yaraa wali uu yaalaa de xaafada naga soo horjeeday yaalaa gurigaru yaalaa ma garatay marka wali meedki halkan u yaalaa de uu gubtay oo de aad moodad deel magaraansa aad iyo aad u hurunshooday marka waxa weeye de wali wax gurmada hoos noo yimi ma jiraan aanu dawladda ka helay xiriir dawladda dhamina way nagu wada dhow yihiin dabdab ismaanan helin de wax gurmada booyada biyaano shubi jirta maan hela anigu runtii waxaan ahaa dadkii ugu soo horreeyay halka aniga xaafada ka soo baxay waxaa ka soo baxay meesha dab ayaa ka soo baxay inan baa ka soo baxday kadib inantii markay ka soo baxday waxay tiri ilmo yar baa guriga ku jira ilmo yar baa guriga ku jira waan u doomaray dabkii baanu geli kari waynay qolka iyo daaqada iyo albaabka intaba hoolac baa ka soo baxay kadibna markii aan geli kari waynay oo aanu ka soo baxnay xaafadu mayla ma iman wax dabdamisa ma iman wax booyada ma iman wax gurmo degdega ma iman wax markaas si degdega u caawiya haddii ay jiraan wax dad markaa qofka badbaadin kar lahaa oo ama ay jiraan booyada ama ay jiraan dabdamis waa ay iman lahaayeen dhibaatadaana dad baa ku gubtay waa guriga afraad ee ku gubtay meesha waxa weeyaan xaafadu waa xaafad aada u goodoona waa dalaanaya haysa booyadihii iyo dabdamiskii meela lale meela meesa marana way waaye dabayatana waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa dowladda in dowladdu gurba degdega ay noo soo fidiso oo wadooyinka noo samayso halkaana caruur dhallaankii ku gubtay oo ka dhacda xaafadda hore guryuhun baa guban jiray laakiin maanta geedi baa dhacday geeridaa dhacdayna amarka ilaahayna waa ku jira dayacna waanu tirsanayna haddii aanu xaafadda nahay waxa weeye guri kasta oo gubta shoor baa guba sida jirta waxa kaloo dhibaato oona haysata meel dandabis noo soo taariikh oo dhan baa naga xidhan waxa sababay shoor baa ku kacay guriga kadib shoorkii ku kacay kadibna ilmo yar ayaa sariir saarna hooyadii dhashay markaa way ka yara maqnayd markay ka yara maqnayd waxay ku maqnayd xaafadaha adeeg ayay doonatay inan ayaa joogtay runtii ay mala ay family isu yihiin xaafadda Cuqubo ayaa ka mid ah xaafadaha ugu ciriirsan dhanka wadooyinka ee gudaha magaalada Burco balse sababta kicisay dabkaasi ayaa lagu sheegay korontada leerka maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto telefishinka caalamiga bulsho magaalada Burco